qabuuji yelba ku iibinaysaan taraagiya gawaadi den dadka iskaashatooyinka baa la bulgareynaya la ururinaya iyagaa la siinaya iyagaa yaqaan sa manage garaystaan dowladda ku ilaalinaysa dowlad goboleedada ama dowladda federaalka lix gaadhiyo waaweyn oo taraagiya baan uga soo iibinay dad oo hadda dhowaanaan la keenaya bishaan la keenayaan maynay waxaa loogu talagalay muqdisho dadka joogaa kalluun waa heli karaan laakiin dadka baydhabo joogaa ma heli karaan in halka lagaga qaado iyagoo qaboojiyaashoodii iyo friisaradoodii iyo waxoodii la xagga la geeyo qofka halkan kalluun ku isticmaala iyo qofka baydhabo ku isticmaala ama xudur ku isticmaala waa isku mid kalluunkii oo fresha oo qabow oo sidii siyaaba u tegaya marka arrimahaasu dadaalada aan ku tiro oo dowlad ahaan awoodnay ka mid tahay haddii lixdaa taraag ay si fiican u shaqeeyaan oo waaweyn oo qaboojiyaasha ah waa la badin karaa waxaana laga yaabaa in ay noqoto wax aada loogu guulaysto su-aashu laba su-aalad bay ahayd heshiisyada kalluunka la galo heshiisa anagu maanaan gelin waxaan bixinay shaqiyo heshiis in la galo oo dad meel loo xidho oo heshiis oo waxyaabo badan oo ka yimaada uu leeyahay iyo in shati la bixiya waa kala duwan tahay shatiyaan bixinay weliba aan u bixinay tuunada keliya kalluunka aan hadda ka sheekeynayay ee kalluunka guura ah oo magret greya tuunadaas oo la qabsado baan aan lahayn dadka soomaalida waa ugu yeedhaynaa inay yimaadaan oo ka qayb galaan oo qaataan baan waxaan ku bixinay shatiyaan bixinay markii hore sanadkii hore iyo tijaabay ahaayeen waana dhaqaale badan iyuu kasoo bixin laakiin dhaqaale bilow ah oo fiican baa kasoo baxay dowladdan xukuumaddan intay jirtayna dhaqan bay bilowday waagii hore xukuumadihii hore wasaarad kasta oo dakhli qabata ama shaqo qabata lacagta iyadaa qaadi jirtay oo iyadaa qaban jirtay oo ma garanaysaa iyadun baa lagula xisaabtami jiray dowladdan say u timi arrintaas waa la joojiyey ma jirto wasaarad lacag qabata haddeer u malayn maayo inay jirto annaga lacag ma aragno shatiyada aan bixinay wasaaradda maaliyadda nala og lacagta wasaaradda maaliyaddaay ku dhacdaa wasaaradda maaliyadda budgetkaas ay dadka mushaar ku siisaa wixii soo dhaca lagu daraayo ay ku jirtaa qaybna waxaan heshiis kula jiraa dowlad goboleedyada oo tuunada in shatiyo la bixiyo markii lagu heshiinayay heshiis dowlad goboleedyada dowladda federaalka ay wada galeen iyo gobolka banaadir baa jiray wixii tuunada kasoo baxa in hal meel lagu rido si wada jira markaa loo qaybsado percentage baa lagu qaybsadaa waa la qaybsadaa shirkii hadda wasiiradda maaliyadda ugu dambeeyey oo shalay ka dhacayay baa waxyaabaha lagu qaybsanaya ka mid ahayd marka wixii halkaa kasoo xiroodaa waxay galaan gacan ammaanay galaan ma wax kama sheegi karo dowladihii hore inay jirtay in si daah furan loo bixiyo shatiyada oo akoonka dhacaysa la ogyahay oo meeshay maraysa la ogyahay sida loo qaybsado kulle heshiiska lagu qaybsadaa ma jiri jirin dhowaan inagaa samaynay marka waan jeclaan lahayn in laga wada faa'iidaysto oo markii dhoweed waxaan idiin sheegay shan boqol iyo konton metric tan baa mara afar bilood baddeenna oo tuuno ah waxaa laga yaabaa in waxa la qabto oo dhan haddii xitaa laysana la bixiyo aanay five metric tan ahayn marka in laga faa'iidaysto intaanu ina dhaafin oo si fiican looga faa'iidaysto dadka soomaalida ka faa'iidaystaan investoriska kale ee lacagta laga helayo oo shaqada laga helayaana ay ka faa'iidaystaan waa jeclaan lahayn laakiin waxyaabo badan oo jira aawadeed muddo badan laguma soo degdegi doono baddeenna oo aan ku caan baxnay inay bayrats iyo burcadbadeed iyo waxyaabahaasu ay baddeenna aada uga jiraan marka dad tiro badan oo ama imaan lahaa ama investment waddankeenna usoo jiidi lahaa weli way baqayaan cabsi badan baa jirta inkastoo alxamdulilah dhowrkii sana u dambeeyey wax fal ah oo burcadbadnimahi aanu waddan ka dhicin waxaa kaloo iyadana dhibaato badan nagu hayaa kalluunka sida sharci darrada loo qaato oo runtii toban jeer ka badan waxa la og yahay oo maalin dhaweyd oo inaad wararka kala socoteen baa laga yaabaa shan bilood afar bilood ka hore aan aada uga marka arrimahaas waa dhibaatooyin lagu hayaan waa sugurna
نهاية أبليس كهذا لو كان كل يسمى وحي مرد الصور كلا يوحى عيسامين إلى النار رجل وحان نوم من قوشة دينا أولا هذا هو أمني مرد الصور كلا وحاوسامين يكون قائل يوم الرسول في الله صلى الله عليه وسلم لكن حان نوم من الناس وقال ما هو رجل محكمة كان محكمة سعر وقال إسم الله صلى food security ga xoogi saar afar shay oo kala ah accessibility availability affordability and acceptability by kala jaro Soomaaliya rabta shacab aan la hadlay tagana saw fahmi intadi way taala available way tahay laakiin community ga ma yaqaanin isticmaalkeeda community markaan dhahayo waa hooyada aanu hooyada u horeeyso wacyigelin community dadka qaar intada way ka
baahayeen weena taala laakiin markii qaar iyada hooyadu taqaana waxa imaa karto in aysan jirin affordability aysan gada karin dadku isku mid ahayn laga yaabaa afgooy qudaar laga keena xamar laga baahan yahay يعني اسباب كان اسباب كان كرتين اساس ان نقط لكن دتك ولي مركز فيريسي وعي وملهن دنكا سيدا مركي قار دقنكا دتك قار دي انود اكسبتبل اني ان ما اقبل ايان ان عنتدي صح استعمالها سؤال وحا جرت اه سومالي ايدو سدان بر واقيسنت ما كا دغ نفقه درو حلو دمي لا نفقه درو management taajirto awareness laana jirto marka oo soo laabano dhankan kale inta ee kulmiyada waxaan ka raadinayaa su'aal hadda sakhawta oo waxa uu soo wasaq qasta plastic fara soo qaadana suuq marka kawaanka oo kulunka arkeysa kulun badan oo markii la dilaaciye laga dhaxeelay ajito maadul yaa dioxin oo kansar keenta xiqata dad badan haddii magaalada markii la baaray soo baxday in ee esophageal cancer iyo anada cancer kaleenta ay u dhimanayaan sababa la xariir cuntooyin ee cuneen ku saabsan kaloonkii aagaas ama cuntooyinka badda ka yimaada wasiir ma jiraan marka shuruuc iyo qawaaniin iyo nidaam aanan ahayn xibra cala waraqa laakiin la fuliyo waxa warqad ku qoran kaliya aanan ahayn oo la fuliya ma jirtaa wasaaradda u degsan tahay oo la dhaqan geliya haddaan rabno inay noqoto itusi taabsi waxaan tagi karnaa xeebta leedabis meel kale anagoon aadin su-aalaha waa isku aruursanaysaa qof kale waxaan jeclaan lahaa araarta in nalaga dhaafo waqtiga aad u noogu yar yahay marka inaa su-aasha toos loo abaaro waa masan tahay sidaa sheegta su-aala waa soo gaabi doonaa waxaan ka dhigi doonaa su-aal bas waxaan ogsoonahay covid 19 saameyn ballaaran oo dhan walbuu geystay ilaa iyo haddana ma jiraan macnaha culeysyadiisa iyo wax ka fargareen marka waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirada maxaa ugu qorshaysan macnaha ka wasaarad ahaan iyo ka wasiir ahaanba covid 19 sida macnaha loo dabooli lahaa xanuunkiisa loo yareen lahaa maadaama ognahay bulshadeena meesha aan ka joogno macnaha dunida maanta waxaan rabnaa macnaha wasiirada maxaa ugu qorshaysan cudurkan maxayse ka barteen wasaaradaha cudurkan haddii uu soo laabto maxaa ugu qorshaysan insha allah qof kale waxaan jeclahay su-aasha hadda wiilkana weydiinaya caafimaad ahaan uu kuleysan yahay mawdiici ammaanta ka hadlayn oo ah saameyn uu leeyahay covid 19-ka ama markuu covid 19-ka dhammaado xataa xaggeen ku soconaa intay wajihid aad u mahadsan tahay guddoomiso runtii su-aalaha aan qabo inta badan covid 19 ma quseeyaan laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan fursadan uga faa'iidaysto wasiirada dabcan walaalkayga wuxuu weydiiyey nadaafadda badda iyo maxay aheeday bilicda lagu shubo balastigyada iyo waxaas mudan wasiir anaga dhanyar ahaan diyaar aan kuu nahay inaan ka qayb qaadano nadaafadda iyo waxyaabahaasoo quseeya dhaban waxaan jeclaan lahaa inaad qorshooyin la imaadid dhanyarada jaamacadaha wax ay kaa rabaan oo maxay ahayd salary ma lahan laakiin bilicda iyo inay soo celiyaan diyaaray u yihiin su-aashii dalabaad inkastoo wasiirka xanaanada xoolaha u baxay waxaan jeclaan lahaa guddiga inaan u gudbiyo waxaa jiray maalmahan videoyo la wareejinayay baraha bulshada ahayd habka loo gowraco geelka sidoo kale maxay ahayd in neefka lagu dhibo mindida aad oo maxay ahayd dhibaato badan rafitaankiisii iyo waqti ay qaadato oo nidaamyo hore aan u arki jirna aysan ahaynin qaabka khalitaan cusub ay noqotay in lagu gowraco maxay aheeday xayawaanka geelka aad aan u jeclaan lahaa inaad arrinkaas aad wax ka qabataan sidoo kale su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa wasiir jamaal runtii wasiir mar walba waxaa maqalnaa mashaariic hebela dowladda ay soo xiratay iyo xukuumadda mashaariicdii ama waa la dhagax dhigay dabagal isla xisaabtan meel ay ku dambeeyaan u arkama hayno waa markii lasoo xiraayo iyo markii la keenaya bisaan ogaanaa xukuumad walba imaaday dabagal iyo maxay isla xisaabtan ma jiraa qeybahaas fulinteeda iyo dabajoogteeda aad amaasantiin waxaan rabaa in su-aalihii aad xoogaa yar
wax badan waxa ka hadleen ee ku dhex jiraan ina wax yar la soo koobay ugu muhiimsan waxa ay Jamaal waa arkaysa wiilkaas nala joogo Axmed Amaleena wiilkan kale Cabir magaca Cabdi waa arkaysa dhibaatada uu nagu hayo wabiga iyo meesha uu naga taagan yahay xanuunka uu nagu hayo especially dadka maarta saddexda wabi degan inaan qorshe weyn ka leedahayna waa ognahay laakiin bal waxoogaa waxaan rabnaa inaan helno fulin ku dhaqaaqid waa ka hadalnaa warqad waa ku qornaa lacagihii waa raadinaa laakiin fulintii iyo qabashadii iyo inay dadka arkaan in biyihii laga leexiyey bal dhinacaas inaa focus saartid iyo wasiir badhaan oo ah aan rabna inaad maarta nadaafadii badeen iyo sumanka lagu shubaayo wixii laga qaban lahaa iyo haddii ay kaaga aadan yihiin wax shuruuca oo aad haysid haddii ahaaneed environmental act haddii lasoo wado kaleeto oo aad adigana dhinac ka tahay insha allah waa mahadsan tahay xildhibaan su-aalo aad wanaagsan baa kulligood tan webiga webiyada iyo degaamada dhibaatada u geystaan ee dadka soomaaliyeed maalintii laweyd tahadii ugu dambeysay tusaale ahaan beledweyne waa tagneen oo dhowr wasiira waan tagnay meeshii biyo xireenka la rabay in biyaha laga xiro xaafadaha magaaladaasi looga ilaaliyo markaa fiirisay dadka degaanka beledweyne oo kale tusaale ahaan dadka degan iyagaa isxilqaamaya inta badan ganacsada lacag iska waruursay lacaga kale gobolada waddanka laga soo wariyey xoogaa yar oo aan runtii wax badan tari karin ayaa dad gacanta ku hayaan dhowr boqol oo kun marka maadaama dowladdu dhaqaale ahaan dhaqaalahoodu iska kooban yahay waxaan ku khasbanaanay inaan ulqeyla dhaansano meel allaali meeshaas leenahay waxbaa laga keeni karaa si degdeg dadka wax lagu qabto meelihii aan runtii la xiriirnay dhammaantood saad la socotaan qolo markaad la xiriirtid waxaa lagu weydiinayaa xog ku saabsan dhibaatadu intay laag tahay iyo qorshahaagu wuxuu yahay kaga qaban karta arrinta inta badan muddo ay qaadata in qoraal la sameeyo daraasado la sameeyo muddo kalena waxaa qaata in lagu soo jawaabo ama wax sida u rabta loo dadajiyo annaga markaa og arrimahaas oo dhan waxaan diyaarinay qolo la yidhaahdo guddiga xalka waara oo 14 hay-adood dowladda isugu jira wasaaradda qorsheyntu ay xiriiriso injineero soomaaliya oo wasaaradaha ka tirsan iyo dad soomaaliya oo runtii khubaraha ayaa tegay goboladaasi tagaan meel hubiyada ka fatahaan riboorkii iyo warbixintiiba soo diyaariyeen si ka fiican sidii aan arki jirnay runtii hay-adahaas u diyaarin jireen oo runtii isu dheelatiran xaqiiqana ku salaysan meelaha markaa waxa dhacday bangiga adduunka ayaa maadaama den cafiskii guri laga gaaray bangiga adduunka waxaa noo furmay qayb ah ida mani lacag la yiraa ida waa lacagta degdeg ah ee garantiga ama deeqda annagoo tii markaa webiga kala hadlaynaaya haddana waxaa nagu dhuftay waddanka ayaxii oo socda ayaa haddana waxaa dhacay covidki isku xixiga sanadka hore akhirkiisii iyo sanadkan bilowgiisii waxaan la tacaalaynay fatahaadihii iyo ayaxii dan covidki baan galay wixii oo dhan baan isku qaadnay daraasadihii waa boobsiinay akhirkii nasiib wanaag bishii lixaa 29-kadi waxaan ku guuleysanay in lasoo ogolaado oo lasoo saxeexo fulintii mashaariicda hadda tii ayaa taagan fulinteedii dowlad goboleedka hirshabeelle iyo koonfur galbeed jubbaland saddexda dowlad gobolba waxay saxeexeen heshiiskii fulinta mashaariic marka gacantii sheekadii daraasadii waxaa hadda isu bedeshay in la fuliyo marka saddexda dowlad goboleedba waxay saxeexdeen heshiiskii yaa markaa maamulaya wasaaradaha maaliyadda iyo qorsheynta federaalka ayaa mashruuca gacanta ku haya lacagta waxay kusoo dhacaysaa khasnada dowladda maaha lacag hay-ad mataqaan loo dhiibaayo hay-addu waa u tartamaysa hay-adaha fulintu qofkii xirfad u leh soomaaliya ajnabi ee qaban kara shaqooyinka biyada aan ka rabna ciidda laga saaro ama derbiya laga dhiso ama biyo kale ama biyo xireen la sameeyo dadka aqoonta u leh soomaaliya ajnabi waa u furan yahin oo u tartamaan waxaan dhiirigelinaa dadka soomaalida aqoonta ule ina mashaariicda ka faa'idaystaan oo dadkoodana uga faa'iidayaan ay qabtaan shaqo badan ka qabtaan hadda fulintii aan ku jiraa marka taadna aan ka jawaabayo tan ah mashaariicda inta badan waa la arkaa marka la dhagax dhigaayo iyo marka laga hadlayo waa sax mashruuc marka aad ballan qaadid iyo marka aad dhagax dhigtid mudda u dhexaynaysa laakiin hadda waxaan taaganahay qorshayaashii iyo ballanqaadidii iyo arrimahaas oo dhan ood la socotaan mashaariicda waddooyinka qatar jawhar iyo afgooye waxaan saxeixnay waxay ahayd baan umaleynaa 28-kii November 2017-kii sanadka bacdi ayaa mashruuc ugu horreeyey la bilaabay
سيرفيك عيد على صوبار وحكى صار صوبار هذا وسعت أفجوي بيشد ما يدمانس كي بلعنا وحمرة كيلومتر كشنات أي هدا للدياري لو بلوت كبعدنا بلعت شغف عن بالي قبنا شن بقول أو تراك يقلب ينجنر ينوع بسوجرة هوش هذا قعدتك شغده وسعت وحن صابته عن مركز ده حير إنك شيء كيانو دورنا إلى بدأ وضو بركيان برشين وحهاي لابدان دولة كولاد كونفور قلبيدي هرشبه لدكادو ووين يربودو ووين ملح عالمي وحنكو خصبان عن مركة ما داما لابدان الشبه اللي ايهين لابد قبل وحسو ساركو ودن كونو كفنية دي سيبع لغا فايدستو سوغو وقودونا حمري حمرتاي يربوري دكادبا انا نودي يارنو ودادي دادكاس صومر الهاي انا كنع صلنا هاي وليبا هدى قرشان وفيس كواد فيس كلابادينا نسيب سعونو الى قولا ذكر وقودبنو ayaan isku deynaa laakiin hadda marka afgooyay ay dhamaato arki doontaan bilka baadi hadii la idmo waxa qaadanaysa daqiiqado saacad inuu saac in qofka ganacsadaha oo qudartiis kaga soo qaada beerta iyadoo go'ad ku soo dhicin soo burburin oo saacado soo marin oo toos magaalada ka dadkii suufurmaan dhaqaalihii kaco beerleedina nolol fiican ka fiican helaan marka waxaan sumaysana mashruucan maanta saaxayno volunteer brito inta ku qadanaysa inaan fulino dhaqaalaha imaanaya muxuu keenaya dhaqaalahaana maxay ka bedelaysaa dadkaas dad badan waxay ku oranayaan Soomaaliya mashruuc hebel ayaa waxa loo qoondeeyay meel hebla anagu markaan mashruucyada qoondeeyayna waxaan ka fiirinaa waxa horta mashruuc kale oo kan oo kale deegaanka imka jira si aan meeshii oo mashruuc loo keen labo waxaan soo dheelitirnaa goboladii wadanka tan saddexaad waxaan fiirinaa population ka meesha ku nool ogaan han inta u jirto meesha ugu dhow dhaqaalahaada saameyn ka dib badna qolnaa ee airport noqonay xoolano la deeleedahay gobol waxa jira hada lacagtan aan ka hadlayno gobiyada oo dhan saddexda gobol ee comfortas waxa ay lacagta majority dowladka sidayna lacagtu aas laakiin marka noqoto la dagaalanka ayax gobolada kale inaan noqonaysa lacagti geeno adama ayaxii dibaato ku hayay dhinac wasub misaanar koronihii wadanka oo dhan way marka waxaan fiirinaa gobol walba maxaa dhibaato ku haya maxaa looga faa'iideyn karaa maxaa loo qaban karaa iyo dhaqaalahan hayno iyo waqtiga qaadanaysaan isu miisaana saasaan go'aan ku garnaa cidda fulinaysay meesha laga fulinayo dowlad federaal marka way isku xiran yihiin wixii hadda la qorsheeyo waxay qaataan sanad lix bilood laba sano iyadoo fulinaysa awooddaada dhaqaale iyo waqtiga iyo meesha amniga iyo waxa soo dhamaasanta aada umahadsan een wasir bidan wax yar noo soo koob waxa rabnaa inaan soo xirno I think hal su'aal ku socota oo maleena ha waa maatan tahay su'aashu waxaan maaynayaa inay uun ahayd sun in badal lagu shubo oo badan ay wasakhaysan tahay wasakhda caadiga ah oo aan ognahay inay ku jirto ama dhinaca xeebaha ahaato waxyaabaha ahaato waa jirtaa waana ugu mahadcelinayaa ninka dhalinyarada ah oo yidhi waa si voluntarily baan uga shaqayn doonaa annaga waa soo dhaweynaya arrintaas insha allah waana ka faa'iidaysan doonaa arrinta su-aasha kale ahayd sun in bad lagu shubo oo kansar iyo waxyaabaha laga qaado cilmi baadhistaas oo saxa weli ma hayna annaga taas waxay u baahan tahay marka la sameynayo in cilmi baadhis saxa la sameeyo la ogaado meesha sunta lagu shubay waa la sheegsheegaa sun baa lagu shubaa waxa keliya aan ognahay waxa weeyaan kalluunka sidiisaba caadi ahaan noocyo badan oo kalluunka ah metal ba mercury badan kalluunka soomaaliya waa ugu mercuryan kulumada adduunka marka inuu saf yahay in la cuno adduunka oo dhan marka aan inagu ogaanay oo soo baxday ganacsada ay ogyihiin hay-ada badan baana naga caawiyay dhowr meelood baa lagu soo baadhay kalluunka in la ogaado waana wax sun isagu kuma xidhnay waxaykuranko dhan metalka waa kuwada erar buu kale leeleeyahay mercury gaar ahaan inu waa zero mercury badan waxyaabaha kale marka arrinta ah haddii ay jirto oo naga qarsoon tahay in sun lagu shubay cid kastoo naga caawin karto oo warbixin saxna siin kartana waa soo dhaweynaynaa laakiin annaga warkaa weli ma hayno oo sax cilmi baadhis ah aad iyo aada u mahadsantahay waxaan rabaa markaa inaan soo dhaweeyo xildhibaan dor cabdicali oo ah guddoomiyaha food security nutrition
baarlamaanada bariga Afrika. Dhammaan marti sharafka ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan u mahadcelinayaa mar kale guddiga gudda nafaqada ada sida wanaagsan ay usoo abaabuleen kulankan oo ujeedadiisu ahayd in shacabka Soomaaliyeed lala wadaago xaalada oo cunto yaryada iyo nafaqa darada iyo khaasatan dalkeenna iyo guud ahaan caalamka ama bariga Afrika oo aan guddigiisa guddigan dhigiisa aan madax ka ahay. Bariga Afrika haddaan dib ugu noqono, Soomaaliya inta ay qabto wadamada dariska intooda badan waa nala qaban, ayaa ha noqoto fatahaada, ha noqoto marka laga fiiriyo COVID-19-na waaba nagaga saameyn badan yahay Kenya iyo Uganda iyo South Sudan iyo Tanzania iyo Burundi iyo haddaa timaado wadamada marka laga reebo wadamada oo xeebaha Kenya iyo hadda halista uu ku hayo 1,000 maraya maalinkii dadka laga helay. Waxaana sabab u ah inta badan horta COVID-ka wadamada uu saameynayo haddaa fiirisaan inta badan magaalooyinka waaweyn, wadamada magaalooyinku ay dadku ku badan yihiin COVID-ku saameyn ku yeelanaya. Annaga nasiib wanaag waxyaabaha na caawinaya waxaa ka mid ah 50% dadka reer guuraa wey. Haddii reer guuraa yihiin sida uu sheegay Bafo, wuu ka duwanaanayaa saameynta uu ku yeelanayo Kenya oo magaalada Nairobi kaliya intaasoo milyan ay dad ay ku nool yihiin, ama percentage-ka magaalooyinka dadka ku nool ay nooga badan yihiin markaa barbardhigta Tanzania iyo Kenya. Laakiin waa nala qaban, ayaxa saameynta ku yeeshay, ayaxi hal meeruna wada maray, waa nagu sawiray koronkartii waa taalla. Caqabada daaqii iyo ku samey weliba annaga dhinaca oo daaqa iyo xooluhu saameeyey ayaga dhulka beeralaydu saameeyey. Haddaa fiiriso Kenya iyo Uganda iyo South Sudan iyo dhulkii la beeranayuu saameeyey. Haddana saasoy tahay dhaqaalaha FAO ee u jihaysay wadamadan bariga Afrika ee la dagaalanka ayaxa Soomaalida 40 million naga soo gaaraa umaleynaa 20 wasaaradda beeraha iyo hoos imaanaysay 20 beeraha. Marka wadamadan waa loo qeybiyey, Soomaaliya qoondadeediina waa kusoo aadisay wajihi lahaayeen wasiir xuseen waa uu ka hadlay. Miisaaniyadanadana waa ku jirtaa wasaaradda beeraha, haddaa fiiriso 20 million ugu jirta oo loogu talagalay in dadkan wax looga qabto. Intaa haddaan uga baxo guud ahaan rajinka inuu nala qabo ama nooga dhib badan yahay COVID-19 saameynta uu ku yeeshay cunno yarida iyo nafaqa darada, anu dhinaca kale waxaan qabaa inuu fursad u noqon karay in uu yareeyo cunno yarida iyo nafaqa darada. Haddaa wasiirada ka hadlay COVID-19 wuxuu caqabad ku ahaa in caalamku isu socdo. Haddii marka cuntooyinkii lasoo waaridayay ama dalka la keenayay ay yaraadeen, waxay fursad u ahayd dadkii lokaalka ee wax beeraya, khaasatan labadan gobol ee hadda aada ugu dhow magaaladan weyn quudinta badan u baahan inta badan ku xiran waxyaabaha lasoo waarido. In bariiskii kasoo go-ay tirada badnaa shabeellada dhexe iyo afgooye beerahooda inay dhiirigelin u noqotay, waayo maalgelin kale uma baahnayn. Ganacsatadii dhaqaalaha haysay awal ku mashquulsan inay soo waaridaan bariis iyo baasto iyo saliid iyo waxay fursad ka heli kareen inay u jaheeyaan inay badeecadihii suuqa mar walba magaaladan waa looga baahan yahay inay u doonaan kasoo gadaan goboladan ku dhegan. Taa daraasaday u baahan tahay baafiya jooga oo xog badan ka haya beeraha, laakiin aniga waxaan arkay fursada inay noqon karto dowladdana ay dhinaca la rabay inay culays ku saarto khaasatan wasaaradaha oo fursada u heli karaay
in ay u jeheeyaan maalgelinta ganacsatadana ku dhiirigeliyaan in badeecadaha looga faa'iidaysto. Tan kale waxaa ammaanayaa wasiirka cusub hadda noo yimid Cabdirashiid iyo wasiir Xamza dalka waxay kusoo zaa'idiyeen aad aan oran karo caqabadaha hadda halkan aan ka sheekeynayno fatahaadaha iyo xiliyada kalluumeysiga iyo caqabad weyn oo jirtay hay-ad la yiraahdo hay-adda la yiraahda xarunta qaranka ee kadigista halis wadareedka oo aan rajaynayo inta aan arkin inay tagaan oo soo booqdaan. Xaruntaas waxay suuragelinaysaa fatahaadihii awl aan u daba taagnayn iswaalin iyo faw si ka farsamo fiican xaqiiqda uga dhow in aan haysano maanta xarun wasaaradda hoos imaanaysa in ay sheegi karto waqti ka horeeya haddaay waxaan ka hadlayn wasiiradu ay sheegayeen in wasiir Xuseen uu ahaa in wasiir Jamaal iyo wasiir Cabdullaahi Bilaanba in badanaa iyo baafaba uu ka hadlay raboryo inay soo baxaan dhibku markuu naqabsado kadib, laakiin aan u baahannahay saadaal inaan heli karno dhibku intuusan noo iman, kadibna waxa yar ee aan haysano ama miisaaniyadda noogu jiraan ama mashaariicda kale ee wasaaradaha hadda ka hadlayeen ayaga laftirkooda miisaaniyadda ku jira oo hadda maamulkooda ayaga ay hoggaanka u hayaan in looga faa'iidaysan karo. Waxaa aad uga helay waxaa ka mid ah hadda dabaylaha ka socda badda iyadoon meel kale laga sheegin hay-addu waxay bil ka hor kalluumeysanaya badda iyo hadday helaan xogta inkastoona ogeyn wasiirka kolley ka jawaabi doonaan weydiin doona inay telefishinada iyo hay-adaha warbaahinta la wadaagaan inay la wadaageen si nimanka kalluumeysanaya doomaha aadayaan ay uga faa'iidaystaan xogta inaysan badda gelin oo aysan ku qalimin ayagoo raadinaya inay kalluumeystaan. Marka hordhaca suuxigaha khibraddii aan la kulmay su'aasheedu ay tahay waxa naga maqan oo aan oran karo inteena badan xukuumadeenna iyo dowladdeenna in aan warkanaga u gaaro shacabka iyo ciddii danaynaysa inuu gaab ku jiro. Kulankaana wuxuu fursad u yahay inaan ka baarlamaan ahaan annagoo la wadaagayna aqoonyahanka iyo wasiirada iyo shacabka Soomaaliyeedba in aan gaarsiin karno shacabka maxaa caqabado jira, maxaa xal ah, maxaa fursado ah oo dowladda dhinaceeda ka abuuran, maxaan la wadaagi karnaa ganacsatada. Hadda mashaariic tiro badan ay wasiiradu ka hadleen oo haddii ganacsatadu ay ka faa'iidaysanayaan u furan lacagana loo hayo. Waa mahadsan tahay. Aad iyo aad u mahadsan tahay Dr. Cabdi. Waxaan soo gaarnay ugu soo dhawaanay gabagabadii. Waxaan rabaa wasiir Cabdirashiid labo daqiiqo inaan ku siino. Maanta waxaan ka hadlay dhan waxay ahayd dhibaatada iyo caqabadaha haysto dadkeena Soomaaliyeed iyo sidaan uga badbaadin lahayna markay wax dhacaan meesha loo soo cararo. Oo runtii ay tahayna waa wasaaradda adiga mas-uulka ka tahay oo nala joogtid. Hadalkeena dhanna galabta dhan waa la socotay. Marka waxaan rabaa inaan jaanis ku siiyo oo ilaa 2 minute wixii aan noogu dari kartid aan noogu kordhisid. Bismillah raxmaan raxiim. Ugu horeen waxaan salaamayaa dadka maqaamkan caawa iskugu yimi. Qof kasta waxaan ku salaamayaa maqaamka iyo teetelka ku fadhiyo. Waxaana ku salaamayaa salaanta sharciga. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan waxaan u mahadnaqayaa guddiga soo qaban qaabiyey kulankan aadka iyo aadka u quruxda badan oo la isku xog wareysanayo. Haddaan hore u galo aniga waqtiga bayxaaminaya, sida aan la wada soconno dalkeennu marxaladdu ku jiro waan ka wada dhergsannahay shacab iyo dowladda. Sida aan la wada soconno 2018-19-20 aan ku jirnaba dalka waxa ku soo noqnoqonaya fatahaado akala xoog badnaadaan. 2020-kii fatahaadu dalka oo dhan bay ka dhacday. Puntland bay ka dhacday, Soomaaliland bay ka dhacday, Jubbaland bay ka dhacday, South West bay ka dhacday, Galmudug bay ka dhacday. Waa dareemi kartaan gobolka Banaadir aan joognay
saameeyeen guryo dhisnaa oo burburay baa jiray oo roobkii uu saameeyey da'ay. Waad dareemi kartaan dalka oo dhan, marxaladda maan dalkeenna ku jiro, iyo qaabka loo maareeyey iyo qaabka looga hortagay intaba. Xukuumaddu waa shaqaynaysaa, culayska intaa leeg baa saaran. Wixii mashaariic iyo qorshayaal loogu talagalay waxaa inala jooga wasiirkii qorsheynta oo hadda inoo sharaxay. Fatahadaha geliya 75 milyan lacag ku dhow ayaa hadda la rabaa qaabkii loogu maarayn lahaa fatahadahan dal ku soo noqno, qaabkii looga shaqayn lahaa. Hadda wasiirka ayaa inoo sharaxay. Waxaan rabnaa marka inaan fahanno shacabku inay fahmaan oo ay ka dhaadhacdo culayska saaran dowladda iyo qaabka ay ula tacaalaysay shacabkeeda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ka samata bixiso marxaladan marba ku soo noqnoqonaysa dalka. Suu sheegay xildhibaan Cabdicali, wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka waxaa lagu soo kordhiyey xaruntaas oo ah xarunta bixinta digniinaha hore. Sidaan la wada soconno, 18-kii bishii 7-aad dabeylo aada xoog weyn baa soconayay. Intayna dabeeluhu dhicinba wasaaraddu waxay soo saartay baaq iyo digniino. Wasaaraddu Beji bay leedahay, idaacadaho dhan baan adeegsanaynay. Stateka markaa maamulka ay qusayso dabeeshaasi ama ay ka dhacayso all of them walalawada xidhiidhay, dabeylihii shacabku iclaankii way dhegaysteen, dabeylihii sidaan u sheegnay bay u dhaceen, dhimasho waa jirtay, baddoo kacsan iyadana waan sheegnay, dhimasho iyo doonyo burburay intuba waa dhaceen. Intaan ka degeynay intiiba waa yimaadeen. Xaruntana waa xarun dalka ku cusub, waxaana ku soo kordhisay wasaaradda. Waxayna sheegaysaaba digin intay dhibtu dhicinba baa waxaa la leeyahay dhibta noocaa iyo noocaasaa dhacaysa, faldan ha laga digtoonaado. Markaa shacabku waa inay u dhagan nuguloodaan dowladdooda iyo hay-adaha awaamiirta, hadday mid caafimaad noqoto iyo hadday noqoto mid maareen musiibaba, inay u dhagan nuguloodaan waa wax aad u fiican. Waa dareemi karnaa dalkeennu marxaladda uu ku jiro cudurkii coronavirus ayaa jira, waxaa jira fatahaadaa jira, waxaa jira ayax, waxaa jira saan ognahay colaado sokeeye, waxaa jira dabaylo. Waa dareemi kartaa dalka intaasoo dhib ah ay dul taagan tahay qaabkii looga samata bixin lahaa dowladda gee lagama rabee, shacabka iyo dowladda oo wada socda ayaa ka saari kara marxaladdaas dalka uu ku wajahay. Waxaan oran lahaa, aan ku soo koobi lahaa, hadda waxaan rabaa inaan jaaniskan uga faa'iidaysto shacabka Soomaaliyeed, khaas ahaan shacabka ku nool beledweyne iyo Jowhar. Wabiga wuxuu qarka u saaran yahay inuu fataho. Sidaan la wada soconno, sannadkii hore 2019-kii webigu waa fatahay, 7-kii bishii 10-aad ayuu fatahay. Waana la soconnay marxaladda webigu marba meesha uu maray inta iclaanka waa diraynay. Webigu wuxuu ku fatahay sannadkii hadda 2020-kii bishii 5-aad uu fatahay. Wuxuu fatahay 8.3 markuu maray buu fatahaadu ku dhuftay. Caawa aan ila hadlayo, casarkii xaruntu digniinay soo saartay wasaaraddu ay leedahay webigu fatahaadu u dhow yahay, shacabku waa inay ka digtoonaadaan, ka fogaadaan webiga aaggiisa. Waa dareemi karnaa biyuhu meesha ay soo gaadhaan iyo dhibta uu keeni karo dadka. Hadda caawa aan ila hadlayo, webigu wuxuu marayaa 7.3 buu marayaa. Waxa uu haray, waxaan u malaynayaa, waa 10 milyan intuu fatayla. Iyadoo laftigeeda waa la soconnaa, waana u sheegayaa baaqa shacabka Soomaaliyeed, khaas ahaan reer beledweyne iyo Jowharba. Waxaan leeyahay webigu fatahaadii intuu fatayhilaa waxaa ka dhiman wax aada u yar, inay ka digtoonaadaan, ka fogaadaan meelaha ay biyuhu ay gaadhi karaan, oo ay tagaan meelaha taaga ah oo aan biyuhu u dhoweyn. Waa wax aada u muhiima. Waana la soconnaa xaalad kasta oo musiibo ah. Musiibadu waa labo, waa dabiici iyo kheyro dabiici. Annagu oo kaashanayna cilmiga iyo aqoonta aan ku soo kordhinay dalka, waxaan la soconnaa maanta oo aan sheegi karnaa musiibada soo socota, noocay tahay, dhibta ay leedahay, waxa ay tahay. Intaba maanta dalkeennu wuxuu oran karaa dhibta noocaasa soo socota, fadlan ha laga digtoonaado. Marka waxaan oran lahaa, oo ku soo khulaaseynaya hadalkayga, inaan isku duubnaano, gacmo jir wax ku gooyaan, dowladda kaliya la soo ifine, shacabkuna waa inay qaataan roolka
ay leeyihiin si aan uga saarno dalkan marxaladan ku soo noqnoqonaya aad iyo aad u mahadsantihiin waynaga salaam mahadsanid wasiir waxaan soo gaarnay gabagabadii waxaan runtii aad iyo aad uga mahadnaqayaa marti sharafta noo dul qaatay sugaaya maarta inaan barnaamijkan bilowno waqtigooda muhiimka ahna na soo siiyey waxaan kaloon halkan uga mahadnaqayaa runtii golaha wasiirada oo noo yimida iyagoo kasoo baxeen shir maanta oo haddana ay khamiis tahay wasiirka kalluumaysiga wasiir cabdulaahi bidhaan jamaal maxamed xasan iyo wasiir cabdirashiid iyo wasiir xuseen oo hadda naga tegey aad iyo aada u mahadsantihiin iyo dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kastay naga daawanayso waxaan filaa inay tahay kan kulanka uu noqdo kulankii koowaad aan isku soo laaban doona annagoo ka wada hadlayna kulamo badan sidii talooyinka ay noogu bixiyeen runtii marti sharafta meesha noo joogta mahadsanid baafe mahadsanid walaalkay shirwac hodan iyo tatar cilmi aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa runtii waqtigeena qaaliga ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeedna ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeedna ha kordhiyo wanaagu kulliba israace ha kulmeen dadweyne kaskooda iyo maankiyo ha kulmeen dadweyne kaskooda iyo maankiyo kartiyo awoodood